waxaa magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay xuska dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadda lagu weyneynayay dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenkii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh culimo, dhalinyaro, aqoonyahan iyo haween, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinayay dareenka maxabada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. استجيب دعوانا استجيب دعوانا الله يا مولانا استجيب دعوانا استجيب دعوانا استجيب دعوانا الله يا مولانا استجيب دعوانا وبلطفك يا إلهي من لوسة قليل مفلس بصدقياته عند بابك يا جليل استجيب دعوانا waxaan ugu horreyntii hadalka qaatay qaar ka mid ah culimaadiinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi waxayna tilmaameen waxaynu caawalkan isugu imannay inaynu kaga sheekeyno seeradii Nabiga Cali salaatu wasalaam iyo maxaydeenay dhalashada Nabiga Cali salaatu wasalaam oo in la xasuusiyo ay laga maarmaan tahay maadaama ay ku beegan tahay bishii Nabigu dhashay Cali salaatu wasalaam. Waliba habeenkii Nabigu dhashay waxa weeyaan 12 Rabiicul Awwal aawana 12 bay ku beegan tahay, laakiin bisha dhanba waa Rabiicul Awwal. Rasuulkeena Muhammad dhalashadiisu innaga ciid bay noo tahay, kutubtana aad bay ugu taalaa. Wa miilaaduhu ciidun lana wa huwa dhukruna yujadidu soo qalwaalihi mutadallici. Nabi Muhammad dhalashadiisu maalintii uu dhashay innaga ciid bay noo tahay, ayuu Sheikh Cabdiraxmaan Saylici. Wa huwa dhukruna kaydkaana haysanaana ee aakhiray naga horeeya ee noo shafaaca qaadi doonaana waa isaga. Yujadidu wuxuu jadiidiyaa habeenkan mawliidka rasuulka la xusayaa shawqal waalihi kii jeclaa jacaylkiisa ayuu jadiidiyaa oo dhalasho horeysay oo waqti hore dhacday ayuu qalbigu milicsadaa markaasuu u qaataa maanta inuu dhalanayo inuu maanta u dhalanayo allahumma salli wa sallim wa barik alayh ayuu qaadanayaa. waxa weeye madxiga rasuulka wuxuu yidhi rasuulku man banaa baytan min ashicri bimaxabati ninka alifa ama sameeya ama ku hadla beyt hadda hal beyt buu soo gaadhay rasuulku oo ammaantayda ah xallad lahu shafaacati shafaacadaydaaba u waajibtu yidhi allahuma salli calaa sayidina muxamed. marka rasuulkeenna ilaahay waan xusaynaa waana xusi doonaa idinkana allah idin barakeeyo culimadana allah inoo barakeeyo maaragtay wax weeye xildhibaankeenna imaanta isku tubiriday iyo intii kale ee taageertayna ilaahay ajri iyo fadli ha ka siiyo. sheekh weys wuxuu yidhi idaa maa shita taysiira almuraadi buu yidhi idaa maa shita markaad doonto taysiira almuraadi muraadkaagu inuu kuu fudaado markaad doonto fasalliku sallim buu calaa nabiyika calaa rasuulika alkariim rasuulkaagi kariimkan ku salli buu yidhi muraadkii aad lahayd mutaan buu kuu noqon balday idaa maa shita taysiira almuraadi fasalli calaa rasuulika khayri haadi rasuulkii kuu xanuunay kii u khayr badnaaha un ku salli buu yidhi muraadkoodu ku adkaado inuu kuu fudaadaa doonaysa buu wuxuu kaloo yidhi salli yaraanta suuq xumaanta keente nabi nuur muxamed salluu calayhi buu yidhi bisaaradan iyo ducfinimadanba waxaa wadata un salli yaraanta ee salliga haddaan badinayno dee ummaddu fahmo iyo qaninnimo qinan nafsi iyo qinan maalba way buuxsami lahay. gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh wuxuuna sheegay caawa wahabeen jimca akhiruu salaata calaya leylatul aqar wa yowmul ashar buu nabigu yidhi habeenkan habeenka nuurka badan leh jumcaha la yidhaa leylatul jumca iyo maalinta jimca salligayga badiya marka habeenada kale malag baa u qaado oo inaga gaadhsiiya salliga nebiga habeenka jimcaha dhegihiisu inagu maqlaayo imika intaa halkaa aynu fadhinay aynu nebiga ku salliyeyn rasuulkii maxamed awina maqlay dhegihiisu inagu maqlay waa online macnaha habeenka jimcaha rasuulka online wey waa diraysaa midna ogaada xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum buuri war aniga noloshayduna waa idiin khayr bacda intiqaali ilaa rafiiqi lacalaana waa idiin khayr noloshayduna waa idiin khayr buu nebigu yihi geeriduna inoo idiin khayr noloshaydii waa idiin khayr tuxdathuunanii waxdathu lakum wadii warramaysaan oo waan idiin warramayaa geerideeduna waa idiin khayr oo tucradu calaya acmaalukum bal ilaahay walaalayaal fadligu ina siiyo fiirsada tucradu calaya acmaalukum
عمل كينا ليس بندقة عمل كينا يا ليس بندقة فما رأيتم من خير حمدت الله وحي خيرا كوار كان إلهي ما نقوم هذا وما رأيتم من شر استغفرت لكم وحي شرا كوار كان إلهي ما دم بدافع دين ويديا سيداس الرسول كنا وشقينا يا ودم بدافع لأنه ويدينا يا إلهي شفع عدي سينا كما قضي محبدي سأل الله إنه سيادي حسكي سأل الله إنه كرديو وح الشرف ولا ليالي نوقفلا وحن نعمد أينان شكري ذا دمين كرين إلهي إن نقصي رسول كا مركو إن نقد دقي أمديس إن ما نقد طورن سجاي نطور بلا توفير صوت وفضل إله هذا القات كيس الله هذا القات يا عند الله أجربو قرنيه صلى الله وصلي يا وحكي ليس كداي حديث با أسر كيس وها ووكل بي ملكان النبي يقولي مرك قفكو يقول صلي يا الله بملك با إلهي وكيشا مركاسي مركي قفكي يقول صلي إلى ذن اللهم اغفر له إله أدن بالداف وقال الله وقالت جميع الملائكة آمين لبدي ملاك الله وكيشي صلي النبي قوني وحكى له أفك بني آدم كان كسوب بحي لبدا ملاك ما أركيان ما مغليان ما قريان صلي النبي قوم بالله وكيشي قفكي يقول صلي إلى ذن اللهم اغفر له إله أدن بالداف مركاسي إلهي ملك تنامي إلى ذن بالله إلهي فضل قاسو ينقصي رسول كينا محمد ولا عليه أعماش إلهي النفري إيه ونقو أدون صدي إيه صلاة لي إيه صون لي إيه سجل إيه حج لي إيه عمل صالح ورن لي إلهي إنقو إن أمره ونقو أدون صدي لصلاة دتو كذا أقيم الصلاة وآتو الزكاة وصيام رمضان حج البيت لكن عمل ككلية ee uu yiri aniga qabtay aniga iyo malaa'igtaydu waanu qabanaayay idinkuna qabta mu'miniinay mu'miniinay wasallu nabiga allahumma salli ala sayyidina muhammad